صومالي وان السلام يا ملك استود دوني ده جوكتان با مركي قرن كيني بربوري دولة دي اني اي بربورتي صومالي دي قار وي ساقدين او هل كي بردي قد احفردين قارنا وحباي نقدين او ميل بيستاقين او وي قوليستين قارنا كو وي قوليستي بي كحون يهين او ربان اني بربوريان حسن نمو اي اللي جوغات ساسي صومالي وكلا قيب سنتي مركانو بخوي قوليستي بانو تغي كوي قوليستي يدل كودي دسي يدد كودي هو قامي قرن صوماليات سمي يعلن كي صوماليات يعلن كي بنتلان يعلن كي خاتون وكرو تاني كوا سنبوق الشو قد مركا دد أد ميل بوقر حسان باتك يسو هدي يجير نكي قوليستي وحن نقضي أي الله تغا أولا سو سلاما كساقري أردي كساقري إن وحبا برن إذا أمتكت marka dadkii wax bartay ee dawladda noqday ee horumarka sameeyay ee jiiniska ahaa ee talentka ahaa baan u tii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan madaxweynahoogii shalay kulanay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inaan kulanay oo si fiican u qasriga madaxtooyada ugu soo dhaweeyay aad iyo aad waan ugu faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay guusha iyo horumarka iyo dawladnimada iyo dawl maamulka constructive-ka ee distan ayaan ku faraxsanahay iyey magacii Soomaaliya oo gacanta ku haya marka hadii ay jeer ninka guuleysta ayaa wax lagu darsadaa ee kan laga guul dareystay ee meesha dhiqada fadhiya waxba lama weydiiyo nin baan arkay beri halka ka hadlay oo yiri hawiya ayaa guuleysta aniga guuleysanay laa sambaluuch marka guusha isku si uma naqaano definition keedu ma laha si qalad u sheegayaa haddaad guuleysatay dawladdii Soomaaliya markay duntay ee qarankeenu dumay ee awooda heshay ma ahayn inaad dalka boobtaan oo daaqadaha fujisataan oo albaabada fujisataan ninka guuleystay waa ninka dhulkii hagaaja siyaad baran dalka wuxuu ka tagay iyadoo dab ku shaqeynayo oo telefoonku shaqeynayo oo baanka furan yihiin oo lacagti shaqeynayso oo wadooyinka shaqeynayo wax walba shaqeynayaan ayuu ka tagay laakiin kuwii uu kaga tagay ayaa boobay oo waxa loo baabiyay warqadihii iyo daaqadihii iyo albaabadihii iyo jiingadihii oo furtay marka ninka sidaas sameeyay ma guuleysana waa guul dareystay waxaad guuleysan lahayd adigoo nidaamka iyo kala dambeynta sameeya oo dawlad dhisa oo nidaam sameeya oo wax ribaan jir sameeyay ayaad guuleysan lahayd laakiin waa saaqday idinku maydan guuleysan waxa guuleystay kuwa ka tagay ee meeshii sidaa u burburisay kaaga tagay ee iyagu dawladda sameystay ee maamulka sameystay ee madaxda sameystay ee dhulkoodii dhisay ee kaabayaashii dhaqaalaha dhisay ee wadooyin sameystay kuwa weeye kuwa guuleystay adiguna wali dhiiqadi baad dhex fadhidaa marka guushu ma aha inaad dhiiqadi wali dhex fadhido oo waxba uduu wixii dalku lahaayeen ummadu lahaayeen wixii hadhay aad boobayso dhulkii iibsanayso guushu ma aha in markab bariisa oo ciidamada loo siday inaad markabkii oo dhan iibiso ما غوش الساس قرد باط إياد فانت غوش السدا ما وحدو بانتا إن لغوش يغو غوش إيو غول درد إن لغوش يغو نيكا غول استي وابولك غاما نيكا لايداد إداد كيسيو إسلاي مدح وين النقدة وداد كيسيو فيكتبا وحي يوردان ورال كدق إداد كينا دسي وطا غوش لكن تي حمر كده على غول باهين غول در رأي هاي ولا لاغة تغي ولا ندي قادي بادح فرده لكن نيكا غول استي وانيك وابنت اللان يو رير كدارات كلاده ee dalkii kaaga tagay ee dal dhistay ee dhulkoodii qurxiyay ee dawlad sameystay kuwa way kuwa guuleystay marka aanu kuwii guuleystay baan u tagay oo ninka guuleystay baa wax lagu darsadaa kan isagu xasadka ah eena guuleysanay halkii fadhiya ee kan guuleystay ka xun waa kuwa Soomaaliland la yiraahdo iyo sidaas waa kuwa Soomaali bay ku soo duulayaan waxaan xusuustaa kalmad ay tiri gabadh la yiraahdo Ilhaan oo Mareykanka xildhibaanka waxay tiri Soomaali ma waayo markay aragtay waxaan ay sameynayaan ya siday u dhaqmayaan bay istiri Soomaali ma dad Soomaali oo Soomaali duqeyray iyo Soomaaliyeed dilay oo wala umad Soomaaliyeed dibaateenaya waxay tidhi Soomaali ma waa sheekta marka waxa sanima waxa u geeyneysa waa maamul uqdad iyo xumaan iyo caabuq iyo Soomaali nacay ka buuxsan saadaraadid buu ka xun yihiin dadkani guusha ay gaareen waxay u duqeynayaan u dhibaateenayaan waa dadkani guusha ay gaareen ayay ka xun yihiin waayo ma gaari karaan iyo halkii qaranka kaga dumay ayay wali joogaan هل وضعي دكتور مسميسا دكتور قرى مسميسا وحي وضع قرنك وكتغي وحي وكتغي قرنك أي إيمينية وضعك مدرسا ولي وحي كدرسا مجرد هل كان انتوغانا عاصمة دويا ووح والبوالة بسيا
oo waxa kaabayaashi dhaqaalaha ayaa meel walba dhisan iyagu soo masrayn karaan marka siyaasadda iyeynadu hoggaamiso iyo dawladnimadu waa talent wax loo dhasho weeyaan laakiin idinku waa uqdad baad idin haysa uqdad baad u dhalatay waa uqdadu waxa idinays ciidankiini halka uu yimid aan waan soo arkay tukaragna waan arkay gooch cadana waan tagay ciidankiinu dhulka deganaayeen baca ayay isticmaalayeen bac bay ku caarayeen iminkana ciidankii baca ku xaarayeen baad soo wadaan oo dhulkoo dhan wada bacba iyo taala meesha anigaa tagay layga warramay maayo ciidankii bacda ku xaarayey baad soo wadaan oo habeenkii dabada uma baxayna way baqayeen markaasay baca isticmaalayeen meeshoo dhan bacba taala kii baad soo wadaan habeen dhaarna waxa jiraada waan dagaalamaynaayo qaranka iyagii waa dagaalamayo ciidamoyn xuduud baan soo qabsanaynaa xuduud wax leedhaa oo idinka maqan ma jirto xuduuduhu waxa weeyaan trouble borders waa xuduud qabaayil reer walbana halkiisii ayuu degan yahay laakiin idinka kuwiina kuwa idinka liiti waa kuwa idinka idinku hoosno ee ciise iyo samaroon maalin midkaa rabtaan adilaysaan weeye kuwa idinka liita waa kuwa weyn kuwaasa idinka liita idinku idinku qabiil baad iskugu tagteen horumar ma samaynaysaan laakiin qabyaalad baad samaynaysaan waxaa tiraan maan walbaan samaynay calanka annagaa leh dowladnimada annagaa leh lacagta annagaa leh dhaqaalahana annagaa leh dhulkana annagaa leh dadkana annagaa leh ninkaanan calanka iyaga iyo somalilana golowno dhulka ka guur waka wa halkaa joogtana waa ka guur markaa nina dhulkiisa ka guuri maayo dagaal baad ku qasbaysaan waa inuu dagaalama nina dhulkii isagu lahaa ka guuri maayo laakiin uu ku dagaalamay ambadesa maataad u haysataan reenga u yimbe waanaya laakiin nina meeshiisa ka guuri maayo amba dhowr qof oo sida daayir riyaalo oo kale kii daayir riyaalo la kun milyan dollar baan sidaa milyanka dollar baa waxa lagu dhisaa biibito ilaa lugayaan ku dhisaya waa waxa soo meedha bay da isticmaalaya ciisana oo ciiso inaga reerkani da v waxay nagu yihiin parasite waanaan iska dhibaynaa inaga gada bursuga inaan is dhibaynaa la noo qaato waayo xoolaha markay cayayaanku galo uu ku dul noolaado way dhintaan marka dhib bay u baahan yihiin inaan dhibeeyo waayo xataa halkii xataa wadankeenni aan lahayn bay inagu dul haystaan marka reerkani waa inaan horta inagu iska dhibaynaa macnihii iska baabiinaa oon gacanteena ka saarnaa dhibaatadan ay nagu hayaan waan iska saari karaynaa shaay nin ciise ku dileen loo yacaddo maanta hore mid bay ku dileen gada buursiya sidaasuun bay idin laynayaan haddaynaan damqanayn oona dabayshii laascaanood ku hesha ayna idin helayn xanuunkaas ay qabaysaan adduunyadana ninka ugu nasiib xun falastiin waxaa ka daran ninka isaaq haysto ee uu addoonsanayo inuu waxba u ogolayn wax walba iyagaa leh dalkiina waa leeday wax alla waxay ku ogolyihin haba yaraatee ma jirto lacagta iyagaa leh wasiiradu waa iyaga dhaqaalaha iyagaa leh calanka iyagaa leh dowladdana annagaa samaynay dadkana annagaa leh bay taagan yihiin maanta haddaad tidhaahdo sidaan ma ogolina ka guur baa kuu taalla iskaga guur haddii kale way kugu soo duulayaan waa iminka boorama hablo badan baa u xidhan qaarna way soo qabteen oo waaba alqaacida yidhaahdeen waxa uu xaqad ummadda soomaaliyeed baabiiyey meel walba joogana waa iyaga alqaacida iyo bahashii qolada shabaab waxba iyaga ayay ka yimaadeen oo ku abtirsadaan marka waxa weeyaan labadan reer ee ciise iyo samaroon waxaa laydinka rabaa inaad ka hoos baxdaan cadowgani cadow baa idin haysta waddadii keliyahayd eed isticmaal lahayd kaabaha dhaqaalaha idin ahaan lahayd ee jabuuti kayman lahayd waxay dhahaan waa soomaali oo soomaali baa necebna berberena 6 milyan baa lagu siiyey oo soomaali ay siisay ma diidin laakiin waddada saylac jabuuti iyo boorama isku xidhaysa waa waxay la odhanayaan waa soomaaliya oo soomaali maxaa naga dhexeeya soomaali walaalaha iyo innagu soomaaliya marka dadkani naf iyo nolotoona idinima ogolee amba ku hoos noolaada oo sidaha idin addoonsadaan ambada ka hoos baxa weliba ciisow idinku siyaada ayay idinku tahay jabuuti baad u dhiibtay inood ku wareejiseen waxaa gaadhay waqtigii reerkani meesha laga saari lahaa ee laga faraxran lahaa dhibaatada ay dadkeenna ku hayaan ee reerkii aan wada nooleyna samaroonka ku hayaan ee ummaddii soomaaliyeed ku hayaan ee qofka soomaaliga meesha lagu ihaaneeyo ee lagu dhibaatayaa waa hargeysa ee qofka soomaali baa tahay darteed loogu ihaaneeyo ee lagu dulmo ee lagu xidhaayo ee lagu dulaysanayo waa hargeysa mararka qaarkood xidhaaysa reerkani soomaali maayna soomaalida way sheegtaa sida ilhaan sheegto o kale sida ilhaan oo kale marka kolleyba hadalkaygu intan kuma koobnaanayo waan ka hadli doonaa ee aad iyo aad waxaanu salaamayaa dadkii aanu imiday dadkii guulaystay soomaali kuwii guulaystay
ee guusha gaaray dhulkoogii iyo dhulk iyo ciidoodii iyo calankoodii baa dhisay ee maamulkoodii dhisay ee qurxiyey ee yani constructive wax dhiska ah ee constructive ah ayna ahayn sida kuwa hargeysa iyo kuwa xamar ee dhulkii baabiinaya iyagu waa destructive hargeysa waxay iibsanayaan dhulkii dowladdu lahayd bay iibsanayaan waa destructive xamarna waa saasoo kale waa aniga arkay ninkii hadlayay sabar oo sharaf kale anagaa guulaysan guushana dee manaha wax kale u yaqaanaa waanu garan ee wuxuu u baahan yahay in loo sheego cidda guulaysata cidday tahay ninka guulaysta waa nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciiddiisii calankiisii ba hagaajiyey oo nidaamiyey baa la yidhaa uu guulaystay ee maaha nin baabiinaya oo dadkii dilaya oo dulmaya oo dhulkii xadaya oo wixii dalka soo galana iibsanaya oo raashinkii ciidanka iibsanaya raashin ciidankii bacay siteen shalay markuu farmaajo joogana borsooyin bay xidhnaayeen wata marka guusha si qalad ay u tilmaameen guushu waxay taallaa Puntland bay taallaa dad guuleystay waa dadka Puntland ku nool waa reerka daaroodka la yiraahdo maamuladood kuwaas way kuwa guuleystay laakiin idinku waad guul dareysateen kuwan halgeysa joogana xasad iyo xumaan iyo cuqdad iyo caabuq ay Soomaali u qabaan unbahays laakiin waa la soo afjaray haddii Alle yiraahdo annaga Djibouti nala joogi maayeen haba yaraatay joogi maaya waan iska dhibaynayna xooluhu markay dhibaatoodaan waa la dhibeeyaa si ay u caafimaadaan marka reerka waliba habara wala yidhaahdo qasab waxaan ugu ahay inaan iska dhibayno oo waxay gacanta ku hay inaan halkay ka yimaadeen ku celinno dhul aanay nala lahayn oo dowlad aanay nala lahayn bay qayb ka yihiin Soomaalina way naceb yihiin inaan nidhaahno waqtigiini uu dhamaaday dowlad Soomaali Soomaalnimadeedana golayna anagu Soomaali baanahay nooga baxay dhukaygeenaan ilaaw ayaa ku qasbanahay.